waxay ahayd maalin arbaca ah 10kii subaxnimo 29kii Oktoobar 2008 markaas oo jawiga magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland uu isu bedelay mar kaliya sidan koox naftood horeyaal ah oo adeegsanayay gawaadhi noocoodu yahay Toyota Seraf ayaa weerar ismadaamin ah ku qaaday saddex xarumood oo kala ahaa madaxtooyada Soomaaliland, xafiiska ganacsiga iyo diblomaasiyadda ee Hargeysa ay ku leedahay Ethiopia, iyo xafiiska qaramada midoobay u qaabilsan horumarinta caalamka ee UNDP. Qaraxa koowaad ayaa lala bartilmaameedsaday xarunta qaramada midoobay ee UNDP, halka ka labaadna lala eegtay xafiiska Ethiopia. Qarax saddexaad ayaa isaguna ku habsaday daqiiqada kadib qasriga madaxtooyada Soomaaliland. Inkastoo weerarkaas uu ka badbaaday madaxweynihii waqtigaas ee Soomaaliland Daahir Riyaale Kaahin, haddana waxaa ku nafwaayay Allaha u naxariistay 24 qof oo isugu jiray mas-uuliyiin, ciidan iyo shacab. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa Allaha u naxariistay xogayihii gaarka ah ee madaxweynaha Daahir Cali Iid iyo xidhiidhiyihii madaxtooyada Soomaaliland iyo hay-adaha caalamiga ah Xuseen Afgab, xildhibaano iyo xubno ka mid ahaa ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliland, iyadoona ay ku dhaawacmeen taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada, saraakiil ciidan iyo shacab aan waxba galabsan. Madaxweynihii waagaas ee Soomaaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa warbaahinta la hadlay qaraxa kadib. Waxa uu bulshada la wadaagay xogta ay dowladdu ka hayso qaraxyada dhacay iyo tallaabooyinka ay dowladdiisu qaadi doonto. Marka horeysa waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii maaragtaanay falkaa waxshinimada ah ee 29kii Oktoobar dalkeenna lagu soo qaaday ee lagu beegsaday madaxtooyada xafiiska Ethiopia iyo UNDP. Taasi baan u dirayaa. Marka wuxuu ka mid ahaa falalka argagixisada ee lagu soo qaaday dalkeenna, waxaasoo dhan waxay ahaayeen falal argagixiso oo lagu beegsanayay in Soomaaliland lagu khalkhalgeliyo. Maraykantii ku dhacday waad ogeydeen 11 September, maxaa laga bartay? Waxaa la isweydiiyaa marmarka qaarkood, war waxaan dhacaaya maxaa wax looga qaban waayay? Waa su-aalaha laga yaabo inay dadkeenna ku soo noqnoqdaan. Waxaa markaa loo baahanyay shacabiga Soomaaliland inaan kulligeen soo wada jeedno, kulligeen booliska wada noqonno baa loo baahanyay. oo waxyaabahan ka dhacaya caalamka aan aragti mid ah oo wadaliyada anigu aad uga amaanaya shacabka Soomaaliland inay markastaba aragtida leeyihiin oo markastaba falalka dhacayay ay gacan ka geysteen aad uga amaanaya. Run ahaantii waxaan soo jeedinayaa maanta inaan baraarugeenna ku ka weynan qaadano. Waqtiyada ay dhacayeen waxay ahayd waqtigii doorashadii horeysay ee dowladda hoosaan samaynay, yacni waxaa lainoo diidayaa inaan dowlad noqonaa lanagala dagaalamaya. Inkastoo qaraxyadaasi ay ka soo wareegeen 11 sannadood oo bulshada Soomaaliland ay ka soo kabatay waxyeeladii naf iyo maalba lahaa ee ay geysteen, haddana waxay uga dhigan tahay xusuus aan qalbiyadooda marnaba ka go'i doonin. Khaalid Mahadaleeli, Telefishinka Sahan, Hargeysa.